ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qadar guddoomiyaha gobolka banaadir ana duqa magaalada muqdisho cabdiraxmaan cumar cusbaane jenereer yuusuf taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed bashiir cabdi maxamed ameriko ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu dilacsiinayay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyaga oo darajooyin u xiray saraakiisha la dilacsiiyey munaasabadda lagu dilacsiinayay saraakiisha ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha qaybta guud ee gobolka banaadir ee ciidanka booliiska soomaaliyeed ex gaashaalan sare saadiq cumar maxamed oo loo dilacsiiyey sareeyo guuto sidoo kale waxaa la dilacsiiyey taliye ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka banaadir ex gaashaalan dhexe maxamed cabduqaadir xaaji jeego oo loo dilacsiiyey gaashaalan sare sidoo kale saraakiishii la dilacsiiyey waxaa ka mid ahaa maxamed kuurow oo loo dilacsiiyey gaashaanle axmed qadar oo loo dilacsiiyey gaashaanle taliye muushin oo loo dalacsiiyey gaashaanle yuusuf xundubey oo loo dalacsiiyey gaashaala dhexe bashiir durqon oo loo dalacsiiyey gaashaanle farxaan maxamuud oo loo dalacsiiyey gaashaanle yaasiin nuur qayre oo loo dalacsiiyey gaashaanle maxamed jeega oo loo dalacsiiyey gaashaala sare jenaraal saadiq oo loo dalacsiiyey sareeyo guud taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed bashiir cabdi maxamed ameriko ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale sanadkan gudihiisa la dalacsiin doono in ka badan 500 oo ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaan mahadgaar u celinayaa dhammaan shacabka magaalada muqdisho ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka si ay u garab istaageen ciidanka booliiska soomaaliya habeen iyo maalin u garab taageen ula shaqeeyaan bulshada la shaqeeya booliiska waa rumowday markaana wax dhaba oo xaqiiqay noqotay taa markaan ku soo gudbo waxaan u ambalyeynayaa oo bogaadinayaa dhallinyarada saraakiisha yar ee dalacday maanta ugu horreytaya qaybta guud oo lagu qiimeeyey howlgallada iyo dadaalka iyo juhdiga ugu jiraan sugidda amniga magaalada muqdisho waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo in isla bishan gudaheeda ay dallaci doonaan ugu yaraan 500 oo qof oo booliisa haddii ilaahay intaa kadib ra-iisul wasaare ciidanka booliiska waxaa xaqiiqa inuu ku tallaabsaday horumar horleh xagga amniga ha noqoto xagga nabadka bulshada ha noqoto ha noqoto xagga dhismaha ha noqoto waxaan ka soo tegay 1 sano kadib magaalada muuseme reer dorbaato ay ku joogaan 200 qof oo booliisa oon hor u joogi jirin ciidanka booliiska ra-iisul wasaare meelaha kaleeto oo mashaariicda ciidanka booliiskoodaana oo isxilqaan waa tiro badan yihiin dhanka kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qadar oo darajooyinka ciidanka u xiray saraakiisha la dalacsiiyey ayaa waxa uu sheegay in sanadkan sababaha loo dalacsiiyey ay keentay in ay qayb ka noqdeen sugidda amniga magaalada muqdisho balse sharafta kale iyo bulshaweynta degmooyinka kala duwan ee gobolka banaadir dhammaantood waa idu salaamayaa iyo bahda saxaafadda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa jenaraal saadiq iyo saraakiisha kale ee caawa ayna xafladan dalacsiinta dhammaanteed ku dabaaldegeyna kala soo qayb galnay taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha iyo ciidanka booliiska dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo waxay mooda ognahay in booliisku uu yahay saaxiibka bulshada waa saaxiibka bulshada wuxuu saaxiib ula yahay amnigeenu mas-uul ka yahay waxa uu had iyo jeer heegan u yahay inuu nagala shaqeeyo nabadgelyada inuu amnigeenna ilaaliyo nin lagu seexdo ha seexan xilbaad sitaa ha seexan soo jeedo ha seexan waa kuwa dhaxanta had iyo jeer u taagan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan in haddii bulshada dhexdeeda dhibaato ka timaado ay amniga sugaan edbinta ka shaqeeyaan sababta saldhigeeda booliiska iyo oogiga loo furay waxa weeye dambiilaha inay booliisku qabtaan ku sugaan ciddii lagu xadgudbay in sharciga la waafajiyo si kastaba haatee tani markii talada dalka soomaaliya la wareegtay dowladda oo hogaamiyey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxaa la dalacsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliyeed kuwa oo u badan dhallinyaro u caboon diritaanka dowladnimo cabdulaahi cabdirasaaq aadan casaani star tv muqdisho